دبانا يا هاد حلي ورباهين تنسيتي أي باهي سيك خيب خاد الشدة اسمها قريقة الله ما أنتنا وحا ومرا يا هير قبا قبو أح ولا لو محسنين أها يا كالمضو ده هل كاني وكسو غاري ولينا غرب استاقا يو باهين يا هاي حربا إنا إيقلو ريكت لو بقل يكونتن حبو بلوكيتي ولا لو مسلمين أو أي كوغو داقين أو أي قد تلقلين إن أي وقيب قاتان مساجد كالموريا اللي سيدو كالسديد كيسو شمين داه waagaasimaha warbaahinta city oo wareejinaya agab loogu talagalay masjidkan oo ay baxsadeen walaalo kale oo muxsiniin ah ayaan rabaa inaad igala wareegtid insha Allah waa kaga wareeg gudiga masjidka dhismihiisa uu istaagay ayaan kala wareegay agaasimaha waxayna uga mahadceliyeen dadaalka uu ku bixinayo guriga alle ee dhismihiisu ka soconayo tuulada Muryaale waxaana dhinaca kale ay u mahadceliyeen walaalaha muxsiniinta ah ee baxsaday bulukeytigan iyo shamiintadan beedka alle ay ku darsadeen intii mashaayidkan oo nuu kaalmaysay ama nuu tawracday ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdaws ilaa ka waraabiyo intii waalidkood u baxsatay ilaahay waalidkood ha u gaarsiiyo intii caruurtooda inay baari u noqoto u baxsatay ilaahay caruurtooda baari ha uga dhigo insha allahu tacaala waa mahadsan yihiin khayran u rajaynaynaa bulukeeti 250 xabo uu nu wareejiyay maxamed alf uu nu wareejiyay waaniga gadoonay shamiinta 8 loor oo shamiinta waa idinka kala gadoonay insha allahu tacaala khayr ilaahay idin siiyo maasanta waa soo gaartay 250 oo bulukeeti ah gaajid kisho shamiinta waa gadoogney waa halka soo sadaqaystay waxaa wax soo niyeyseen oo ilaahay u sahlo ayaa ka barheynay alaam u codseynay walaal muslimiinta oo soo sadaqaystay mujaahidkan ay ka qayb qaatay waa ku maasan yihiin qof walba wuxuu rajaynayo ilaahay u sahlo wixii dhimagna oo ninkii muslim oo wax uu darsi karana mujaahidku wax badan buu u baahan yahay oo shii samayn buu ka ugu dambeyn maxamed yaasiin mahdi agaasimaha warbaahintan city ayaa bulshada soomaaliyeed iyo cid walba oo wax baxsan karta waxa uu ugu baaqay inay garab istaagaan dhismaha masjidkan sidaad arkaysaan masajidka waa aad u buru dhibaato xoogan ayaa ka jirta tuulada waxa uu rabaa masajidka in garab xoogan la siiyo waa baytullah waa meesha ugu qeyrka badan in lagu baxsado sadaqada masajidka sida aad u jeedaan dhexdiisa waxaa fidsan darmo la isu keenay waxa uu rabaa in shamiinta laga dhigo waa uu cusub yahay taagtii iyo tabartii ayaa intaasi gaartay waxaa laga dhammaan waayey walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan cid walba oo jecel kheyrka inay ka faa'iidaysato in kheyrkan ay ka faa'iidaysato maanta insha allah maanta waxaad baxsato biri ayaad ku meel maraysaa haddii rabbi raali ka noqdo insha allah aan u istaagno masaajidada abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada Jowhar.